السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناسن داود يال كسر دوادا وركي عالم كا تلفزيون كيس بيسو هذي كيمانة يا حلوتي سو كل يهيم قال ده هرجيسة وركنا واحد يسو تشيدين يا نجوا محمد فرح عماد وقطع بعض كدا وان دون تان كوا دو كدا وركنا لنا وحاء كم دا ما ملك قال مدو جوهب كا كم منو عيم قالوا ينكلو قبنا يدور شد على بعض أقل يا سوماليا روب كده أي مقالة مقدشو أسامين حوق لك ويا شيء إيش صعد كجايد كي يددوينها قيمة كم ده مقالة مقدشو قد يك كميل قال كاي دروشوي كبنتي لأن وقع لي تركوب كي أي صوب عندك يا عبشة دو كسر نقطي خد كتريك كي سكو حلات شبوتي يتو بي أوديب لافري كدي بدقال كي عن فرتي يا صومالي ده قلبا دايو قلبا كلام داو ديال فانتو لو ديار قروبا قدر هذي قبل شدا كدب ولتي وعنا وناشر مركلة ما ملك قل مدوغ ايو هبكا كما منو عاي مقالو ينكا اي كسو عانا يسو لقونا قبنا ايو دورشو ينكا لبدا اقل يا صوماليا وريها يقع عبدالغني احمد محمد بوصا يا فانتو وركاسي نو يقيا قدد امنيقا دولد قبلاتك قل مدوغ ايو سوسا راي امرع لسو كسو عدا هبكا ايو قاديد كدقالكا اي لالتك ايو مقالو ينكا دورشادو اي كدع عيسو سيدا دو سمرهب ايو مقالا دقالكا عيو قو امدان كسو بحي قدد امنيقا وككو من سيدا القضب اي لغا سوسا راي مقالا دو سمرهب اي عاسمة دولد قبلاتك قل مدوغ waxaan dhamaan ay ku socdaan magaalooyinka doorashada lagu qabanayo xilli musharaxiinta qaar kood ah ay gaadiid iyo sidoo kale hub la galayaan magaalooyinka ay doorashadu ka dhacayso si ay amaankooda ugu sugtaan gudiga abniga galmudug shir jaraa'id bismillaah maanta oo taariikhdu tahay 4 agoos 2021 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno sugida amniga guud ee galmudug gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso waxaan dagaal kula jirnaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waana in la adkeeyo amniga sareenta sharciiga iyo kala dambeynta number 1 gudiga amniga galmiga wuxuu mamnuucad dhamaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhaxaysto galmudug gaar ahaan magaalooyinka deegan doorashada ah sida caasimadda galmudug iyo Galkacyo number 2 waxaa lagu wargelinayaa dhamaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga muujiyaan fuljignaan badan la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga 3 laga bilaabo maanta 4 August 2021 ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga 4 ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugida amniga guud gaar ahaan magaalooyinka 5 waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka fuljignaadaan in ay xabad ridaan iyadoo aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo 6 waxaa la mamnuucay gaar ahaanba in eerboorada galmudug si guud gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda galmudug iyo Galkacyo in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysin 7 ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga 8 hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku haboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamirta aan bixinay mahadsanid oo billahi tawfiq go'aamadan soo baxay ee la xiriira amniga doorashooyinka ayaa ku soo beegmaya xilli ay galmudugu diyaar garoobayso doorashada aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare Cabdiqani Boose SBC roobkii ka daay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay socodka gaadiidka iyo dadweynaha qayb ka mid ah magaalada wariyahayaga Cabdullaahi Sheekh Doon ayaa faafaynta warkaasi magaalada Muqdisho looga soo diray iyadoo lagu guday jiro roobka xagaaga waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya
xilliyada ay roobka daan ay noqoto goobaha qaarkood goobo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay kala xanimnaan halkan waa xaafada Calqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa laamiga dhexdiisa dhooban biyo oo dhigay roobka waxaana dadka deegaanka ay ku dhib qabaan biyahan oo isku xiray isku socodkii gaadiidka dadweynaha iyo waliba sidoo kale goobaha lagu cibaadeeyo ee dadka u gudbi karin maadaama roobka oo biyo halkan dhigay waxay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada way u direen baaq u aadan sidii looga qayb qaadan lahaa sidii biyo halkan looga saar lahaa xal loo keen lahaa biyahan xilliyada roobka ay daan fadhiista maamulka iyo dawladda iyo ganacsatada waxaan u baahanahay si degdeg in la soo gaaro halis ay ku jirtaa meeshan isku socodkii dadka dadweynaha hata dadka geeriyooda jirta caruur ku guuriyeen xafadan waxaan u baahanahay si degdeg in wax loo qabto dawladda ha naqdo ganacsiga ha naqdo mas'uuliyiin ha naqdo xafadan ha naqdo si degdeg hadan la soo gaarin meesha halis weyn ka soo socota hadii roobku uu soo laabto waa ka sii dareysa dadka deegaanka ay dhib badan ku qabnaa biyahi meesha ay gali jireen oo ahayd wartiina hoostaan ku taale biyaha lagama dhuuqo laamiga bisle laga dhuuqaa biyaha laamiga di adana biyi ila isbartiimada ila hadii laamiga way isleegihiin meel celis ma lahan ila biyi way siisa kadan ila dan wadaagtay ku sii socdaan dhinacaan ila iskool Jabuuti biyi tagen dadka caafada hadda markuu roob yar imaadabo biyi aan roobka eeno xaafada kale ka yimaado ayaa dhibo xataa ma hurdaan ilmihii kore wada heystaan inay biyi ilmihii ka qaadaan iyo cabsi qabaan haddana mar dad deegaanka degmada iyo gobolka iyo waxaan farin u dir lahayn inay xataa guryaha xataa lacag in lagu qoro oo la dhaho guri kasta ha keeno lacag oo biyahan badda 3 kilometer ino jirtaa waxaan dhameen in xataa biyaha la geeyo intan loo yeelo tunnels dadkeena deegaanka waxay u badan aan tabaneyna horta hadda maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada intaba ay wax noo qabanayaan teeda kale horta dadka xaafadan degan oo gaar ahaan degmada Wadajir wadadan ilaa iyo degmada Dharkeen iyo dhulkan dhan wadadan go'doon ay ku noqdaan markay aadaan ay aadayaan xaafadda ilaa ay suuqa bakaaraha dadka ay u ganacsi tagi lahaa iyo dadkii shaqo tagi lahaa iyo ardaydii iyo kulli waa go'doon ay ku noqotaa sidaasin dadkaas go'doon u noqonin darteeda aan waxaan u sameynay buundo buundadii aan sameynay mar walba cagafa imaanaysa wadadii buundadii godkii loo qodaa la leeyahay waana la dumiyaa buundada waxaan aad ugu xumahay maanta in aan meeshaan biyaha ziyaadada ah meeshaan aan la isku goon karin halkan waxa ku yaala masaajid Masjidul Rahma Calqalow dadka aad ay ugu dhiban yihiin markii hore buunta meeshaan ka dhisneed oo dadkii si ay isku gooshaan marka aadan ugu xumahay buundadiina waa la jibiyay si biyuhu meesha ay u gudbaan biyihiin waa ay gudbi waayeen marka haddadan aniga xaafadan ka soo baxay waxaan jeclaa inaan dhanka ee bulxuhu ku sii dhaqaaqo balse laakiin waxa ii diiday biyahii awooda meeshii aan la mari waayo buundadii oo jaban markii hore buundada waxay ka saacidi jirtay ummadda in dadkii dhanka ee bulxuhu ee Calqalow ka yimid oo dhanka ka yimid si masaajidka u galaan maanta waxa ku suganahay waxa waaye xaafada Madiino gaar ahaan Calqalow dhibaatada ay qabaan dadka degan xaafada Calqalow waxa kamida meeshaan hadda aan joogo waa meel biyo fariisada in badan biyo fariisadkooda ay soo laalaabteen waa qayb kamida meeshii ay ku geeriyoodeen ilaa 5 ruux oo aabba Soomaaliyeed u dhalay waa xaafada ay ku geeriyoodeen meeshaan in badan ayaa waxa soo laalaabtay inay biyaha ay fariistaan dawladdana in badan intay imaatay meeshaan waxay ka sameysay inay biyaha ka dhuuqdo oo booyada u soo dirtay dabcan markastana ma dhici karto in booyada la keeno oo biyaha laga dhuuqo wax jira ama wax macquul noqon kara ma ahan haddii la ku ogol yahay mar dhow laamiga waa la dhisay isla hadeertan haddana waxaa jibiyay waxa waaye waa biyaha jibiyay oo meesha waa meel biyo fariisada Cabdullaahi Maxamed Shiqdoon warbaahinta SBC Muqdisho Wasiirka duulista iyo hawada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Galdogob. Wariyahaaga Cabdiqani Faad Fiqi ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob looga soo diray. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa si hufan oo ballaaran lagu soo dhaweeyay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Soo dhaweyntii kadib wasiirka ayaa dhagax dhigay ugaas Axmed Airport Galdogob. Qaar ka mid ah uqaasha waxgaradka aqoonyahanka magaalada Galdogob ayaa u mahadceliyay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax badan baa waxaa nala lahaa maxaan ku yiraahdaa airportkiiba wax laga qabanayaa airportkiiba la dhagax dhigayaa maanta waxaan u malaynayaa waa kama dambaystii
إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا إنه نو أقبله إنه نو دسمه أي ربط كاس أو مسلمين تا أردن أي كفا إذا يستو تقرون كان أنت اللي قوبة هي أملا تيادين هي أنت نبضي دوض بردن ما أنت اللي هلي شرف في يدعادي يشكو بدعادي بالويري هبين أشكو بالهين ملالي لا ومرة هذه هذا وفر حسنا هاي وانكس انا كسو قيب قال ما انت قال دغب او لو دغيا ايربور رغ دغيس مده بدن با ارينتا كو تاميهي ان دد وينا ميش دوبن ان وحان اورن لها ور ديغان كان برواقديسي با حدا بلاابتي وحان اد كولا تلين لها ور هي اسكاف قبانينا نيفكو ماركو يعني ما غلنسا او دلو عندها لما غويو اي وا لا مالا ترتيبا لو صلاحا وا لا غليا وانا لا مالا ان وحا ليدن كربا meel kasto oo mashruuc ka socoto oo mashruuc aan hadda yaan magalaysa ugu muhiimsan yahay garoonku waxa weeyaan inaad soo dhaweeyaan kana qayb qaadataan naf iyo maal inaad ku bixsan intaas aan idin oran lahaa insha Allah taala xageena fully ready yahay in garoonka wal dhagax dhiga wal laga kaltiga ma jirto dhismihi qalabaynti tababarka shaqaalaha hadda waxa idin sheegi kara in wiil reer galdugoba oo tababarkii dhameystay diyaarna uu yahay inuu diwrada halkan kaago marka in finally waxaan rabaa inaan umahad celiyo in mulkilaha shirkadda Salama Air oo maanta nala socda Yusuf Deeriye oo balan qaaday diyuurada ugu horeysa ee galdugub degan doonta inay diyuuradiisa noqoto marka waxaan leeyahay wasiir Duran Hambalyo xildhibaan Daahir Hambalyo bahda aviation ka Hambalyo and finally in bahda bulshada reer galdugub oo gudoomiya culimaadiinku hoggaaminayaan gabdheena sharafta leh hambali salaamu alaykum bot sidaad ogtiin wafdigan balaaran wuxuu ka soo degay magaalada Gaalkacyo oo 70 km noo jirta taas waxa sabab u ah inaysan magaaladu lahayn airport laga soo dego haday lahaan lahayd maadaama hormar u socdaan halkan bay ka soo degi lahaayeen xil horna way noo iman lahaayeen xil horna way bixi lahaayeen airportku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga eego horumarka bulshada waxaan rajaynaynaa airportkan inuu bilaabi doono xilli dhow hadii Ilaahay idmo si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qurux badan oo ku dhamaan doona hadii Ilaahay idmo mar labaad waxaan ka mahadcelinayaa wasiir Duran oo asna juhdi badan galiyay oo maanta waftigan hoggaaminayay sidii uu inii sheegay maareeyaha guud airportka galdugub inta la dhagax dhiga laga tagmiyo waxa diyaarsan Runway dhameystiran waxa diyaarsan qalabkii lagu dhisi lahaa oo Gaalkacyo maanta ku sugan waxa diyaarsan terminalkii waxa diyaarsan shaqaalihii qaybna la tababaray qaybti kale tababarka hadda ayay u bilaabanayaan waxa diyaarsan qalabkii wax lagu hagi lahaa oo dhameystiran ma dhici doonto insha Allah hadirbayno wala dhagax dhigay wala tagay gudoomiyaha waxa munaasabad soo xidhay wasiir Duran Maxamed Faara soo sheegay ismaha garoonka diyaaradeed ee sida ugu dhaqsiyaha badan noqon doono mid duul imaada sameeyay kaliya waxaan rabnaa inaan maanta xafladan qurux badan aan ka soo qab galeyno oo islaanahay hadii la yiraahdo waxaan rabnaa arrin muhiim ah deegaankan gaar ahaan guud ahaan umada Soomaaliyeed sida uu sheegay Mariyo Haba inaan gundhigu noqono hadii la yiraahdo aan bilowgi si halkan aan ku aasaasno oo ka sameeyno kaliya waxaan rabaa inaan raado kuna 1998 ayaa xaqiiq lagu bilaabay la yiri in la dhigo 1998 waa 23 sano kor ayaa xaqiiqdiisii la bilaabay markii uu hadeer soo gaaro oo ila hadda soo garoon ahayn inuu soo gaaro waxaan is leeyahay waa nasiib darro deegaanka iyo guud ahaan umada maxaa la yiraahdaa la soo daristay markii waxaan rabnaa hadii la yiraahdo inaysan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan 23 sano kala qaadanayne maanta hadaan bilowno hawshiisina maanta si sax ah u bilaabato oo sidii la sheegay hadii uu dhulku dhul fiican yahay uu fiican yahay dhul adag uu yahay aan asbuucyo hadii la yiraahdo inaad diyaar ka soo degto ayaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo annaga diyaar bay naga tahay inaan hirgelino oo garoonkaas uu hirgalo laakiin waxa laga rabaa anaga kaliya waxa ma qaban karno hadii uusan deegaanku si sax ah uusan uga shaqeyn uusan asagoo qaybtiisa uusan ka qaadan anaga waxba kama qaban karno marka waxa laga rabaa in la yiraahdo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen anaga waxaan la ku nalka rabaa waa ka soo baxayna laakiinse deegaankan waxa laga rabay inay ka soo baxaan oo hawshooda ka adkaadaan Cabdiqani Faad Fiqiye Cabdiqani Xaliye warbaahinta SBC degmada Galdugub shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtiyooda kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashadii gudoonka golaha wakiilada ee shalay dhacday wariyahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyay
intii horeen markii hore islahaynta waxbaa la marnaa isku beegmaya haddana ugu si wanaagsan bay u dhacday. mucaarad kala deesay u farxay waxaad moodaysay inay madaxweynuhu ku guuleysteen. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyay doorashadii maalmimadii shalay ahayd lagu doortay guddoonka cusub ee aqalka wakiilada Soomaaliland, waxayna bogaadiyeen xubnaha cusub ee loo doortay shir guddoonka aqalka wakiilada Soomaaliland ee 5 sanadood ee soo socota. Walaal si wanaagsan baan u arkaa Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay halay ku talax tagtay waxa wanaagsan dimuqraadiyadeeda kaan gaadhay. aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. waxaan aad baan ugu mahadcelinayaa Ilaahayna ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dalki dadkiisa si wanaagsan u hoggaamiya Ilaahay uga baryaya xilkan Allah uu fududeeyo kolkan tixraaco saddexdii eray ee ugu horreysay Cabdirasaaq uu yidhi waddanku uu kala go'an yahay kelmadda waxaan ka doonaynaa Cabdirasaaq bal inuu intaa bal kala go'an inuu isu keeno uu dhammaan intii ka codaysay iyo intii u codaysayba dhammaantood uu cadaalad ku hoggaamiyo wixii maqalna uu leeyahay dalku uu kala go'an yahay intii kala go'day inuu isku keeno ayaanu ka doonaynaa Cabdirasaaq iyo hoggaamin wanaagsan. waxaa kaloo mahadcelinaynaa Saleeban Maxamuud Nuur iyo guddoomiyaha maxkamadda sida wanaagsan ay ugu arrimiyeen. dan waa arrin wanaagsan oo ay hiddow lahayd Soomaaliland. aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa Ilaahay xilkan dhammaantood ha wada fudayn. waana soo dhaweyna guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenadiisa dhammaantood waa niman muwaadin la Soomaaliland oo wadanka xuq qabanaya oo horumarka wadanka ka shaqeynaya oo masaakiinta dadka dhibaataysan ee dadka u baahan la caawiyo nabad ee ka shaqeeya mar walba horumarkooda. waa niman ku sutan inay isbeddel keenaan. waa niman dhalinyaro oo firfircoon. waxaan u duceynaa nimankii hore talaashilay ee sida fiican u hadlay ee mar walba galgacaylka muxubada isku sumcaan salaaminayay iyo in muwaadinimada ay muujiyeen iyo galgacayl Soomaali aan u qabaan. marka waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin guul baan rajeynayaa. balyaan leeyahay in dumiyo ku guuleystay doonkaraa. inkastoo anigu dee aan taageersanaa in furton odaygaas la doorto haddana mar haddii mucaaradkii helay dee waan soo dhaweynaa waa hambalyeynaynaa. dee waxa weeyaan waa guul weeyaan ummadda Soomaaliland soo hoyatay. mucaarad kala deesay u farxay waxaad moodaysayba inay madaxweynuhu ku guuleysteen. marka dee waxa weeyaan waxaan isleeyahay anigu dowladdaabay u tahay muxuu ahaa dowladdaabay u tahay relief iyo nasasho mar haddii dhaliilihii faraha badnaa mucaaradkaga yimihii waaba kaga yaraanayo dee maamulkiibaa bar lala qaybsaday mar haddii guddoomiyihii baarlamaanka iyo gobollada intoodii badan maayaradii ay mucaaradku hayaan dee dhaliilihii badnaaye ay sheegayeen muxuu ahaa mucaaradku ayaaba iska soo yaraanayso dee waxay sheegaanba waayo maamulkiibay dee ku leeyihiin. marka dee waan hambalyeynayaa si wacan buu dhacay. inkastoo markii hore daan xisaabsamay intii horeen markii hore islahaynta waxba la marnaa isku beegmaya haddana ugu si wanaagsan bay u dhacday. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. si kastaba ha u dhacday dhalinyaraduna runtiidii dilo fiican baa gashay. waxa weeye isbeddelka dhacayna waxaan u leenahay waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay qurbujooga iyo qulqulchooga dhammaan bareer Soomaaliland. inkastoo ay dee adigu sheekadu inagu dheeraatay oo barahweyn soo gabgabay ahayd si quruux badan ba u dhacday. niman kale waxaan leeyahay loo duceeyo muddo 2 sanadoodna hal la eego nimankaas waxay qabtaan iyo waxay gudaan unba xumaantooda iyo sabaantooda kala wan kara. waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay oo waxa keliya uun inta Soomaaliya inta kale kaga duwanahay tahay uun intaa laakiin wax kaloo la taaban karo aynu kaga duwanahay aanay jirin intaa dimuqraadiyadda ay magaranaysaay. inkastoo dowladdiina meesha fadhiday hase yeeshee si wanaagsan buu u dhacay oo dimuqraadiyadda ku jirto waana lagu kala calab qaaday alxamdulillahi rabbil caalamiin. shir guddoonku muhiim maaha laakiin doorashada iyo intifaaqiyadda la yeeshay baa muhiim ah. waxaynu ku hadlaynaa qura hawsha u taalla ninka la doortay ee ah midaynta golaha iyo nidaamka iyo siyaasadii Soomaaliland lagu hadli lahaa mid hufan ah. shir guddoon waa la dooran karaa ama maxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo laakiin hawsha miiska saaran ayaa ka muhiimsanade. markaanay ka hadlayaan dadku leeyihiin bon dabcan hambalyada waa la dirayaa oo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maxaan ku dhahday doorashada ka dhacday. laakiin waa inay fahmaan dadku iyo mujtamacu inay ku hambalyeeyaan qofka hawsha u taalla
oo ay raadaan ilaah u fududee hawshaasna si hufan oo xor iyo xalaal ah ha u mideeyo golaha si ay Soomaaliland gacanta isu qabsato oo dabeytay hawsha ummaddu ugu matay u socoto. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka hadlay tirakoobkii ay soo bandhigeen ee cabashadu ka soo noqotay. Wariyahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii amaqaadaya. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland TIBIC oo halkan shir jiraad ku qabtay maanta waxa ay soo bandhigeen xogta rasmiga ah ee codayaasha ka qaybgali doona doorashooyinka loo qorsheeyay 25ka bisha Oktoobar ay ka dhacaan saddexda degmo ee kala ah Qardho, Eel iyo Ufayn. Wadarta guud waa 48,353. Wadarta saxa ah ama saxsan waa 46,839 oo u dhiganta 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 308. Xogta aan dhammaystirmin waa 1,034 oo u dhiganta tirada guud 2.3. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Qardho, wadarta guud waxay noqotay 26,285. Wadarta saxsan waxay noqotay 25,405 oo u dhiganta boqolleyda marka la yidhaahdo 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 207 cod. Xogta aan dhammaystirminna waa 673. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Eel waa sidan: wadarta guud 11,837. Wadarta saxsan waxay noqotay 11,407 oo u dhiganta 96.9%. Nuqullada labanlaabka ah waa 78. Xogta aan dhammaystirmin waa 289. Markana xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Ufayn, wadarta guud waxay noqotay 10,231. Wadarta saxsanna waxay noqotay 9,964 oo u dhiganta 97.2%. Guddigu waxa uu sidoo kale sheegay in dad iska diiwaangeliya degmooyin kala duwan ay cadaaladda la digsan doonaan. Guddigu wuxuu ku aaminay dadka xogtoodu ay isleedahay halka magaalada joogay laga yaabo inay duruuf ku keeneen ama isiraahdeen waxa weeye sawirka iska bedela wax noocaas oo kale. Kuwa waxaan ka soo reebnay inaan hal xog keliya aan u dayno xogta kalena ka saarno, iyaga marka kuma jiraan 388 hadda aanu rabno inaan maxkamadda u dirno iyo xeeraalinta hadduu ilaahay yiraahdo. Kuwaan aan u direyna xeeraalinta oo 388 ahay waa dadka magaalooyinka iskaga gudbay ee inta Qardho iska diiwaangeliyay, haddana Eel aaday ama Ufayn aaday ama magacyada bedeshay iyo xogta bedeshay, dadkaas oo liiskooda halkan ku qoran yahay oo sawiradoodii iyo xogtooda dhammaystir halkan ay ku jirto, waxaan u diri doonaa hadduu ilaahay yiraahdo xeerilaarinta si markaa cadaaladda loo mariyo. Sidoo kale guddigu waxa uu ka jawaabay cabashooyinkii ka dhashay tirakoobyadii saddexda degmo ee ay ka soo xigteen wasaaradda qorshaynta dowladda Puntland. Liiskan ku cad hadda shaxdan soo saarnay annagoo tixgelinayna cabashadii ka timi gaar ahaan degmada Ufayn, waxaan ka saarnay xogtii tirakoobka ee wasaaradda qorshaynta oo aanan ku soo darin hadda hordhacna aanan uga dhigin xogtan hadda aan shaacinay. Awalna waxaan ugu darnay waxay ahayd in dadku ay fikir ka qaataan balyaha degmooyinka ku nool. Xogtaana waxay xog anagu aanan mas-uul ka ahayn, ay wasaaradda qorshayntu ay mas-uul ka tahay. Taana annagoo tixgelinayna duruufaha iyo codsiyada nooga yimi dadka isugu jira mas-uuliyiinta iyo dhaqanka ee degmada Ufayn, waxaanu ka saarnay liiska madameysta inay ku soo baxdo. Iyadana waan tixgelintaas aan u sameynay. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC. Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa looga digay halista xanuunka safmarka ee COVID-19. Wariyahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo looga soo diray. Waxaan idinla hadlayaa Doktor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud oo ahna isbitaal waxbarasho ee gobolka Midug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wareegaa fariin aad u gaaban oo ku aadan xanuunkii COVID-19 oo caalamka dhan saameeyay. Waad ogtihiin hir weyn baana soo maray oo noo bilowday asbuucii ugu dambeeyay February ilaa iyo dabaadigii bishii May. Waxaan hadda dareensanahay in mar labaad bukaanno ay noo soo seexdeen. Marka dadweynaha waxaan uga digayaa
NSS دكان هنون كاس وحنا وقعد كان كرا وكل جدي كرا وحوي النجوى مدونه اسم قلنا قفل بنا النقطة جيس كرايي هذين كل قاعنا تلعبون كاسوس على راه إنه فرح الكي تشوكتينه إن جريه إنه تعقد فرح مركزته وفنتيليشن في عن كابوره إنه تشوكتينه قال شرح ماسكه إنه نسيتشوكته كل فرعشيه أنا ولا عليه إن هدي أمان هندسينه أمان قفاعينه إنه كوكبنا في ثلاثة إن هدينا هاي سنة إن السحر كنا كوكبنا وحي نجينا كسب حيي إن هدي أفكو شهر جوجو أو دراما وهرجب كويك فضلا إنه جريسة شوجو حتى هيركيس كارانتي له كبعدنا ولا تشر تختار كيسة فرنتاس قرا برا شنطة بارهنا إنه شوكتينه حنون كنا وين لتشوجه وهذا هذا الله الله يسبالك بكرنا يا ماتشيفا شيخ علي مكل يا لجوسو رويي مقالة عرقاوة يا حرونتا قبل كالسناق ورياه يقع عبد الغني أحمد محمد بوس أيا فافانتا وركاسي نوصو دري شيخ علي عبد الرحمن علي مكل يا لجوسو رويي مقالة عرقاوة يا حرونتا قبل كالسناق وحنا سولو وينتي سكا قيبقا تي قيبها كالدوانة بلشدة يا مسولين تا دقم داسي شيخ أيا وحا وحرون شيفا كفري مقالة عرقاوة هل كاسو كهول قريدونه مالمها صوص عدا qaar kamid bulshada magaalada Ceergaabo isugu jira masuuliyiin iyo dad shacab ah ayaa sheekha ku soo dhaweeyay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag sheekhu waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmada Ceergaabo gobolka Sanaag een dadkuna wax badan inkastoo waqtigu naga gaabtay soo dhaweyntan ka badan baan ku sameyn lahayn een waxaan ku leenahay sheekh mar walba mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow een waa magaaladaadii dadkuna diyaar bay ku yihiin inay aad iyo aad ku soo dhaweeyaan een halkan waxaan ku soo dhaweeynaa sheekh Cali Mukulli oo nagu soo booqday caasimada gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo insha Allah waxaan rajaynaynaa sheekha een inuu magaaladiisa ku soo dhawaado magaaladu waa magaaladiisi إن شاء الله خير بدن وآخر شيئنا شيخ وحن كلنا يسودو مر لبعض يمر سدحات بسودو شيخ علي مكلي وحن كلنا يكسودو قبل كسناد ما قال ماذا حد يصدق مع عرقابو ما قال هذا عرقابو كسودو وما قال هذا دي أنا جو وقت بدن كسوجيني وحقا عدد كنا جا خيره ما غري وحن كلنا واحد شو كتاجور جاجي يدقان كاجي بدن وقتي شيخ وحن كار شيئنا وحن كاسوجي إنه خير هذا والدواء أي إنه كاسوجي إنه هاي أنا نقصو كاديبو أننا أنا خوصو دوينا مقالة دادي شيخ علي عبد الرحمن علي مكله هيا سيدو كلا أمهد عليي بلشدي سودو ويسي وحنا وشيغين حرون شفا وكفري مقالة دي سلامر كاسنا وكهو القلي دونا إلهي ما مهد اسكال سودو وينتينا يسيدا نو سودو ويسين إنتا نسو ويسين با أدبا نيقا مهد علينا إن شاء الله يا الله بغرك عزيزك وحنو يديسان إن شاء الله dadka waxaan u sanaynaa ilaahay inuu caafiyo anagana ilaahay nagu sharafay igana ilaahay ku caafiyo waxaan hayna mala awoodna malihin ilaahay waan barayna allah aziiska boqorka ummada waxaan u sanaynaa caalamka meel walba joogan iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa magaalada jooga inuu ilaahay caafiyo ilaahay ka rajaynaa wa billahi tawfiiq abdulghani boos sbc khadka tareenka ee isku xira dalalka ethiopia iyo jabuuti ayaa dib loo furay kadib dagaaladii dhexmaray qoomiyadaha canfarta iyo soomaalida wariyahayaga maxamed abdirashid ayaa faafaynta warkaasi noo sii dhameystiray akhadka tareen ee isku xiriyay wadamada jabuuti iyo ethiopia ee dhawaanahan xidna ayaa dib loo furay kadib maalmo uu wax yirnaa dibad baxayaal ka soo jeeda deegaanka soomaalida ethiopia sida uu qoray wargeyska east africa cadadkiisii maanta waxaa wadada la xiriiray maalmo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka soomaalida kuwaasi oo ka caraysnaa weeraro lagu soo qaaday dhulka soomaalidu degto ee ethiopia xubin ka socday dowladda federaalka ayaa wargeyska u sheegay salaasadii in la qaaday jidgooyooyinkii kadib markii laga wada hadlay arrimaha keenay xiritaanka wadada halbowlaha u ah ganacsiga iyo isu socodka shacabka ethiopia iyo jabuuti arrintani ayaa waxaa ka wada shaqeeyey dowladda federaalka ethiopia iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka somali state ee dalka ethiopia waxaana lagu guuleystay in dib loo bilaabo dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha iyo safarada dadka shacabka ah ee labada dal isaga gudbaya toddobaadkii hore xanfarta ayaa weerar ku soo qaaday deegaano soomaalidu degan tahay kuwaasi oo kala ah getamu garbaciise iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka city ee ismaamulka soomaalida ethiopia
علي بدل او اه مسؤول وهذي دول الديغان كصومالي دا ايا شيغي ان ويرو اي عنفرتو كسو قادين قبل كسيتي اي سببين لماشية لاوع ايا بربر حنتييد اسبوعي لسولا في حبنو كترسان دول الديغان كايا شيغي ان واح امو غضي حسو وهالكاسي كالعي او يرانا اي وحيالو كسو قادي صدح بقول الروح إيو هانتي فربضان ويحي انتا كدن بيي ديغان كسوماليدا وحا كدعي ديبت بحيو لقود البني إن شرعيا اللهور كينو داتكي كدن بيي ويركاسي سوماليدا عنفرتا إيا مركاسي ودوداعقا وحانا إيوه ديغان أدالك إتو بيا إيوغو حدود له وحانا مرر كردوان سونا ونوضي ويرهادا اللوادرين عايس ويدار سنيان منجرتو أولي وحوارا او كسو بحي ويركي ودن بيي اي عنفرتو كسو قادي قبل كسيتي اي دور ديغان كسو مالي دا محمد عبدالرشيد وراركا ورباهن تا اس بي سي بهاي داودا يالقوضب كاسو حاو ودن بيي وركا عالم كاي تلفش كاي اس بي سي ودي كاي ماني يي حارون تيسو كله يهي مقالة دهر قيسة وركا الوحيد لسو عسينا يهان قوى محمد فارع عوماده اخيار تيدا متشعلا هاي وطبعا عدي وركا ندافي وحايكا قبقا كران dibna uga daalacan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV tani ay taani ku kulmi doono warkan warka xiga aniga dhamaan baad SBC waxaan idin ku dhaafayna sidaas iyo nabad galiyo.